waad ku mahadsantahay furitaanka qalabkaaga baaritaanka saxarada. Baaritaanku waa ikhtiyaarkaaga. Baaritaanku wuu sahlan yahay in la sameeyo, waa nadaafad badan yahay, waana loo baahan yahay hal muurad oo keliya. Si aad uga qayb qaadato, raac tallaabooyinkan fudud. Fadlan waqti ku qaada akhrinta warqaddaada akhrinta jaantuska tilmaama ay ku qoran daboolka. Dhalada muurad ayaa si sahla looga saari karaa saxarada marka aad diyaar u tahay inaad muurad iska qaadid. Adigoo isticmaalaya qalin taariikhda aad muunadda qaaday si aad ugu qor dhalada muunadda. Waxaad masquusha la aadaa qalabkaaga baaritaanka saxarada. Tilmaamaha la raacayo waxay ku yaalaan daboolka bokska. Isticmaal weel si aad ugu rido saxaradaada. Hawo ogola inay saxarada ay taabato biyaha masqusha. Marooji dhalada si aad u furto oo isticmaal usha muunadda si aad saxarada ugu soo qaado. Usha hore iyo gadaal u xoq saxarada ilaa dhammaan gudadka ay ku daboolmaan. Waxaan u baahannahay oo keliya in yar oo saxaro ah si aan u samayno baaritaanka. Fadlan ha ku darin wax dheeraada. Usha ku celi dhalada muunadda hoos ugu riix furka si aad xidhid adigoo xaqiijinaya inaad maqasho dhawaaqaha xidhmitaanka. Fadlan ha ku celin ururinta muunadda oo gacmahaaga dhaq kadib markaad isticmaasho. Xaqiiji inaad taariikhda aad muunadda qaaday ku qortay dhalada dusheeda. Dhalada muunadda waxaad ku riddaa bashqada soo celinta ee lacagteeda hor loo bixiyey. Kana fuji koolada si aad u xidho. Fadlan muunadaada noogu soo celi boostada sida ugu dhaqsaha badan. Waxaad dib u warshadayn kartaa dhammaan baakadaha soo haray. Waad ku mahadsantahay soo dhiibista muunadda baaritaanka saxaradaada.